بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر بعد يوتيوب جنال كا علمي أونلاين أكاديمي. and وليه بحاجة نص على كورس كني مانجيري رقم تيكا. بوجال تشرح عنه أنتي اللي كتشنو كورس كنا بوجال اللي هذا مانجيري رقم تين. كاريتون. وهاي كتشنا chapter كل حد. variable costing and segment reporting. tools for management. عشر كمان تاني قادر إنه عشر كشنات chapter 6 variable costing and segment reporting لبداس الريموت وحي كميديين tools كا for management عايز دي مالا قود هان مانجير على كونتين كا وحا لغو تلقى لأي for managers you know see your information share of the main planning control and decision making variable costing habka variable costing ka iyo segment report ka labaduba wax weey waxyaalo uu adeegsanayay ninka manager-ka uu baahnaa si uu u sameeyo marka hawlihiisa ama uu noqdo very efficient and chapter ka wuxuu qaybsamaa afar qaybood and almost labada qaybood hore 1 iyo 2 waxaan u bastirnay maanta waxaan eegaynaa reconcile variable costing and absorption costing net operating incomes and explain why the two amounts differ. Okay, kaasi ni marka marka tagin insha Allah maanta. And waxa filayaa inaynu so far fahamnay waxa tahay variable costing ka iyo absorption costing ku. Dhinaca kale waxa sameynay income statement-nadi labada hab ama labada approach. Farqiga labadooda u dhexeeyana waxa sida loo treat gareynay ama loo xisaabinayo waxa la yiraahdo fixed manufacturing overhead. Waxa kale oo dhan waa iska mid. The only difference between the two is the how they account for this fixed manufacturing overhead. Absorption costing ku ama full costing ku fixed manufacturing overhead ka waxay ka dhigaysaa product cost. Halka ay variable costing kuna fixed manufacturing overhead ka dhigto period cost waa income statement ka geeniso. Labada arrimood marka ay ku kala duwan yihiin sida loo macaamilay fixed manufacturing of rate ayaa waxa keenaysa marka difference of net income ama operating income ki inuu kala duwanaado. Way waxaynu marka aragnay labadii noocba income statement-nadoodii and variable costing contribution for the income statement baan aragnay. Waa kan waxaa marka variable costing contribution for the income statement. January, February, March, net operating income. Sida uu kala yahay. Waxaynu kala soo aragnay absorption costing income statement. Absorption kana waxaynu soo aragnay iyaguna sida loo marka loo xisaabinayo waxa la yiraahdo unit product cost. Ka waynigi soo saarnay diyaaradiiba costka ay ku joogto shirkadda. And kadib dabadeedna income statement-ki way naga diyaarinay waxaynu arkay markaan operating income-ki ama loss-ki 25 loss 10,000 profit iyo 200,000 faa'iida. Labada habba marka waynu aragnay marka maanta waxaan eegnaa reconciliation of variable costing with absorption costing income. Absorption key iyo variable key ayaynu sameynaynaa reconciliation. Meesha miya sidee baa yacni farqiyadan iyo waxani sideenu maana isu waafajinayna. Marka waa learning objective 3. Learning objective 3 hadoo fiirsataan as noted earlier sida aynu hore soo aragnay variable costing and absorption costing net operating income is may not be the same. Net operating income ka labada hab isku mid ahay. In the case of Weber Light Aircraft, shirkadda magaceeda la ilaado Weber Light Aircraft ka net operating income are the same in January. Bisha January net operating income waa isku mid. But laakin diva waxay ku kala duwan in at the other 2 months, labada bilood kale. Waxaynu arkaynay absorption costing ka
January, February, March. January شنو لاتن كون أو لصح أي شيء جسا. هالك February يي March أي فائدة شيء جسا. تيكو ريزين محايد Variable cost المدير كنا net operating income كاش شنو لاتن كون لص أي January شيء جسا. لكن لابد بلاغة كلا من the loss بشيء جسا من the profit بشيء جسا. مركا January لابد الواس كمين أما Variable costing كهانو قطو أما Absorption costing كهانو قطو. Why? January مركا اسكوميد بيهايد لكن لابد بيرود كلو كدوين this difference occur difference يجاس ويكا كيب because under absorption costing some fixed manufacturing overhead is capitalized absorption costing كمركا انو استعمالنا معنى هو full costing كحب كاسي قار كمدا fixed manufacturing overhead ايا is capitalized capitalized that مقشال يقول والا asset gravy ee loo aqoonsaday asset in inventory xagga inventory kharashkaas fixed manufacturing overhead ku inuu arkaynay absorption costing ku way capitalize kareen that means inventory ayaa lagu tarayaa oo obviously hada markii aan soo saarinay unit product cost ka maxaa lagu daray fixed manufacturing overhead ka lagu daray maari fixed manufacturing overhead baa lagu daray لكن variable costing ka kaasa ka hal fixed manufacturing overhead if why rather than currently expensed on the income statement معناها هل fixed manufacturing overhead ka capitalized way معناها ولا asset gray way و inventory ka lagu daray halkii laga expense gray lahaa then variable costing معناها variable costing ولا expense gray tan ولا asset gray If inventory is increased during the period, have the inventory for the period. Inventory goes also have the period, but under absorption costing, some of the fixed manufacturing overhead of the current period. Car come the fixed manufacturing overhead here, like current period, the bishop would be divided to the ball of the year in ended inventory. And I, the max expense grain, I'm high, were divided expense. That means while asset grain, inventory got a good or something. To sale, February two aircraft were released. Bishi February, they are out by source of the Chicago. Each carried with $35,000. Mitkastan is not going to dollar. I got the all fixed manufacturing overhead. Because to the bottom door, but fixed manufacturing overhead. Lama Kaloka, we are the art of the Kuman or take. They are debating Kuanet. When a full cost to know, absorption cost against the model. Since only one aircraft was sold, Madame had the art of Kuli, Bishi February. Ocean is not the Or fixed manufacturing overhead was on February absorption costing income statement as a part of cost of goods sold, but 35,000 will have been on the balance sheet as a part of finished goods inventory. How can that mean? So, we to the bottom can put a dollar in fixed manufacturing overhead, but then a lot of the other little sorry. Because a lot of the other can fix it manufacturing overhead, what I mean, TV show is not by a higher idea. Like in the air, clearly, we wish February or a lot of the other will be even. labada diyaarad mid ka mid ah oo shidii 300,000 ee dollar dubba loogu dhigaya oo waxa weeye inventory ay beginning inventory ayaa waxa uu noqotay March hadda xasuusataan aan u fiirsada halka look here January February March beginning inventory zero ayuha January laakiin unit produced ku hal xabo unit kale iibiyeen hal xabo end inventory ku zero noqday laakiin February Units produced lava high. Beginning inventory was zero because January end inventory was zero. Lava the other was sorry, February had a belly, had a bars. Halka ended inventory guy with a lot of March beginning inventory. Making absorption costing is the money, no? Fixed manufacturing overhead keep Halka habo. Wuhu Galea, so as a Yuhu Galea March. Who expense no my. halka misalan variable costing kana fixed manufacturing overhead wala expense kare oo expense ka ayu raabi jeen iyo bishi february ba labadi bilood ba bil kasta toddobaadkan fixed manufacturing overhead baa loo qosay marka labadoodu si ku kala duwan waxay ka in contrast under variable costing all of the 70,000 fixed manufacturing overhead
halka variable costing ka 70 ku kun ee dollar fixed manufacturing overhead ka appeared uu ka muuqanayo on the February income statement as a period expense. Variable costing kana waxa halka 70 kun oo dollar baa loo aqoonsanayaa fixed manufacturing overhead under variable costing metric. Wani gaadkani bil kasta January, February, March 70 kun ee dollar ee fixed manufacturing overhead ka waa la expense gareeyay. Consequently, the operating income was higher under absorption costing than under variable costing by 35,000 in February. Marka maxay keentay arrintaas? 15,000 ee dollar ee dub loogu dhigay ee fixed manufacturing overhead ka ee la raaciyay March raaciya oo isagoo bil inventory ah wuxuu keenay bishii February in shirkadu ay ka badato income-keeda tii kale ee misalan variable costing ay ka badato by 35,000 waayo waxa halkii 25,000 dollar ayaa loss ayaa la galay ek under variable costing metric-ka 25,000 dollar ayaa la galay laakiin maadaama 70,000 ee dollar this 70,000 aan loo wada aqoonsan as an expense bishi February under absorption costing-ka waxay keenaysaa marka in الشركه معناها 10000 اي فائده سمكه وين لكن 10000 بفائده واي شنو يصدق كم ماشي لقى قاعد وخساره واخ لا شنو يصدق كنو اكس بس لقى لا اي ماشي لقى قاعد لكن شنو يصدق كنو كانوا كل غوني شنو لا تو كان كل الديفرنس كاسو بحيا واي على كل حال هدي انه مركا اوكي this was reversed in March when 4 units were produced if 5 were installed but 5 were sold لكن بشي مارج افر ديارات بلسو ساري هل ديارات وكالانا وكاتمي فيبر ورينا ويجرتي شن ديارات باي شركة EFC under absorption costing مارج مركين بشوكنو بقول ايو شن كون او fixed manufacturing overhead was included as a cost of goods sold بشا ليلا دو مارج cost of goods sold كينا وحا كوشيرا شني fixed manufacturing وحا كوشيرا شني سوطن كونو وكالا كوشيرا ماشي because shayga ee kharashka soo saaray bishii February ayaa iyada ku soo fuulisay raaysa March ala kul hal maadaama uu hadalkan badan yahay oo dheer yahay waxaan ku soo qaadaynaa marka si aan wixii u fahmno and fixed manufacturing overhead divided on in or released from inventory under absorption costing fixed manufacturing overhead in the beginning inventory zero baa because January waxaan ogeyn beginning inventory measuring fixed manufacturing overhead ending measuring because hal diyaarad la soo saaray halkii diyaaradna waa la iibiyay fixed manufacturing overhead divided measuring was zero that means wax beginning ending inventory oo u gudbiyay February measuring bishii January hal diyaarad la soo saaray halkii diyaaradna waa la iibiyay laakiin marka aan aragno February waxaan arkaynaa marka fixed manufacturing overhead in the beginning inventory zero waa because January baa wax measuring لكن fixed manufacturing overhead end inventory شنو يسوي دوك باين لكن تطبعت كي يكون لبدي ديارو fixed manufacturing overhead only شنو يسوي دوك بالو اقصى expense شنو يسوي دوك مارش وتي اوجد بيتي عشان يسوي دوك بقى محيين ديفر fixed manufacturing overhead ديفر وشنو يسوي دوك مارك شنو يسوي دوك overhead ديفر كا او inventory كا واحد لعيب بركا واحد اوجد بين و ديفر ديفر الواحد واحد postpone غير لعب عن دوب بالوري اقول شو كده as an expense or as a revenue when you financial accounting in chapter 3 when sorry differences iyo accruals marka waxyaalaha differences iyo wixii dub loo dhigay ee expenses kooda aan marka expenses loo qaso marka halka 15,000 ee dollar ayaa waxay tahay deferred laakiin released waxa laga sii deynaya way ka baxsan mashiin kooda way bishii maaraj shanti diyaarad boo la iibiyay sa afar diyaarad la soo saaray bishii maaraj iyo hal diyaarad oo ka timid bishii February marka 15,000 weel release gareynaya kusoo kulsoos garaysa reconciliation of variable costing and absorption costing net operating income sida loo reconcile gareeyay waxa weyn variable costing net operating income ku January 25,000 loss waa February waxa 25,000 March waxa ay faa'iido 235,000 la boqol shan sidoo taa weli iyo gareeyna income statement kee ni hore ay ka timid taa fiirsadaan our income statement under variable costing method net operating income ama loss شنو لا تكون لصه شنو لا تكون لصه يو 235000 او افعيد هلكا سا لغا سو قاده marka halka markay ku soo bilowno waxaynu eegayna marka waxaynu eegayna
waxaynu eegaynaa marka variable cost net operating income 25,000 loss, 25,000 loss iyo faa'iido ah 235. Ag ku dar deduct ama ka goo fixed manufacturing overhead deferred double loading in release for aan laga sii daayay inventory under absorption costing. January wax deferred la iyo wax released midna ma jirin. Laakiin bisha Allahumma salli ala Muhammad February waa deferred waxa ay noqonaysa dukuno waligii sheegnay. Bisha March released waxa laga sii daayay meesha. Okay, fixed manufacturing released waxa laga sii daayay. Absorption cost net operating income ama loss 25,000 loss 10,000 profit of February 200,000 net operating income key under absorption costing kara saasu noqonaya marka fursada income statement aan eegina look here absorption costing income statement ku net operating income 25,000 loss 10,000 profit 200,000 profit intaas ay soo saarnay marka net operating income ka ay soo saarnay under absorption costing ku sidee baan u reconcile gareynaa labadooda way naga marka waxaanu ka soo qaadeynaa marka hore variable cost net operating income key habkaas aan qaadanayna kadib dibadna waxaanu add deduct ka go hadii jiraan wax different ah oo release ah ama different ah dibadna waxaanu helaynaa marka absorption cost net operating income saasu noqonaya marka labadooda saasay inuu reconcile gareyn reconciliation macna waxa waxaanu kaga bilaabaynaa marka hore variable cost net operating income kadib waa inaan soo saarnaa absorption cost net operating income hadii aan soo saaray screen aad daba level income statement waxa ku kala duwan yihiin iyo sida ay aad u tahay halka waxaan ku arkaysaa relationship xiriirka ka dhexeeya between production wax soo saarka and sales iyo iibka for the period halkaasina waxa ka saar effect on inventory saameynta ku yeelan inventory halka waxa ku arkaysaa relationship between absorption cost and variable cost and operating income labadii habaad ku arkaa relationship ka dhexeeya net operating cost why relationship between production and sales for the period units produced haday la mid noqoto units sold haday isleegiin wixii la soo saaray iyo wixii la iibiyay haday isleegiin labadaas halka calaamada isleega ku qortaa halka waxa uu sameeyaa no change in inventory wax change of inventory ma jiro hal iyo deyar la soo saaray halkii deyar loo leeyahay absorption costing net operating income wuxuu la mid noqonaya variable cost net operating labadoodu labada haba net operating income ku usleekaan yahay waxaynu aragnay hore maxaynu hore labadiiba loss bay sheegay labadiiba maxay sheegay ek variable cost net operating income ku January 25,000 loss away absorption cost net operating income ku 25,000 loss away labadoodu waa isku mid because mesh inventory baa jira ya inventory no change in inventory hadii laakiin units produced ku ay ka weynaadaan halkaas calaamadaas waa ka weynaada units kala soo saaray haddii ka weynaadaan units ka sold la iibiyo dadminis wixii la soo saaray iyo wixii la iibiyay wixii la soo saaray baa badan wixii la soo saaray haddii bataana inventory baa meesha yimi macna end inventory baa yaala marka waxa dhacaysa inventories increase inventory ga uu kordhiya wad yar ka yahay inventory increase marka hore afar xabay ahay sida ma yusi inventory ga dadminis increase baa lahayaa absorption cost net operating income ka iyo variable cost net operating income ku waxa badan absorption cost halka aanu fursad absorption cost net operating income ayaa wuxuu ka badanaya variable cost net operating income taana wani soo arkaynay waxa weeye ee variable cost net operating income ku February waxa 25,000 loss absorption cost net operating income ku 10,000 buu noqday oo faa'iida marka kaasina loss buu sheegay kana faa'iido sheegay sidaas marka waxa leeyahay hadii units kala soo saaray ay ka weynaadaan ama ay ka bataan units kala soo iibiyo absorption cost net operating income ka ayaa ka weynaan doona variable cost net oo kale wax soo saaray $10,000 oo faa'iido kale wax soo saaray $20,000 oo loss ah units produced hab units kala soo saaray haday ka yaraadaan units kala iibiyana inventory ga ayaa hoos u dhacaya units kala soo saaray waxay leedahay March 4 xabay ahayd laakiin units kala iibiyay 5 xabay ahayd marka units kala iibiyay baa ka badnaa units kala soo saaray markaana waxa dhacay inventory gu hoos buu dhacay absorption net cost net operating income wuxuu ka yaraanayaa
هي فاريبل كوستنج اوبريتنج انكم تعالوا من ديار كني لو بقول يوشن هي صوت كل او طرق الفائده اي صوب حي فاريبل كوستنج اوبريتنج انكم بشي مارج هلك ابسوربشن كوستنج اوبريتنج انكم اي صوب حي اونلي 200000 ديفرنس بين هم حي و 35000 دولار كاها فيكسد مانفاكشن اوفر هير taasina marka qasada ka xalood weey in unit produce ku leekato in soo ama unit produce ku in ka weeyaan ama ka batan unit ku leebi ama unit ku produce ku in ka yaraadaan unit ku marka nag wareed in ka nisaas uu noqonayo xaaladi inventory nisaas uu noqonayo asirkeena maanta ka inoo joogo salaam aleekum.